أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع صبتهاي مع السند وحان نصوغن لي حرضة بيأستا حرية ديضان نصوغن لي أيضا أولا لكويري وحاد وريسان نقيدك هالكي بيأستا بطلان سيدة أمركي حاضر لونغطي وحان ندورني إنا نكسب عن الدفاع وحرية ديضان كل ما أنه عيدان كيغا بي اس بوتلان وحنا سيدي تريان لحنين او كاتيرسان اوركا غلير كاتيرسان غوبتا لي هذا كالابير اوركا غماديد اي كاسو غوري مغالدا غالكايو او لو كيناي اي ويراني عيدان كا بي اس تا بوتلان اي غوبلكا بوساس عيدان كاس او افرتن اي شنن اي تهي عيدان كا غلير اوركا غلير صدن اي سيدينن اي تهي عيدان كا غماديد ee qaybta mid ayaan hadda waxaan ku shugoonahay xarada BST boosaaso waxaan lagu kalifay waxaan iyo waxaad weydhaan walaalihiin aad isku difaacatiin sida markii xaaladu noqotay waa ka soo baxnay waxa uu ciidankayga difaac la soo gal waxaan lagu baaqaynaa dhamaan meel kasta ciidamada joogaaniin ciidamada Puntland waa walaalo waan wada shaqeyn jiray goob kasta aan wada joognaa wada shaqeynaa meel kasta aan joognaa ma kala maarno wax kasta waxa weeye amalaaga amalaga xumaadana waxa weeye aya kan waxa weeye baalkan leeyahay ay shageen saxan wax ku cun jir saxan wax ku cun jir een wixii naga go'a kale wixii naga go'jay waxay ahayd wixii aan basaanada aan buuba waxaanu ka taageen naga taageeri jiray aad iyo aad wax u qayb qaadan jiray ciidanka biista bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cali Salaamaan Faarax een oo ka tirsan ururka Glide een waxaanu ku suganahay xirada BS waxaan ka soo bedelnay difaac Puntland waxaanu nin difaac Puntland waxaanu calaashan ugu kalifay inaan soo bedelno waxa weeye maamul xumo aanu xaqqa ciidankayaga ka tirsanay iyo macnihi waxaan u socon oo ciidanki walaalaha ay ahaa ee difaaca ku la jiray iyo isku halka cadaw aanu lahayn lana yiri ciidanka ba la dagaalamaysan inta lana ka soo qaaday kala bayd waxaanu qaadan weynaba nagu noqotay wax maqbuula weynana noqon weyday sida daraadeed baa lagu soo bedelnay difaaci hore Puntland imikaada difaac Puntland baa joognaa ciidamada Puntland waa isku cadow bay leeyihiin meel kasta ay joogaan laba cadow ma leh hal cadow bay wala leeyihiin taarkad baa loo wala sawiran in aan anaga kale iska kaaysoo horjeediyana waxaan qaadan karaa maaha waxaan heli karaa maaha waxa weeye taas aanu horta nagu kaliiftay iyo maamul xumo anaka ciidankayga dhexdiisa ka jirtay inaannu ka soo wareegno difaaci hore ee Puntland aanu daraawisheed imikana aanu nimaadno difaaca BS waxa weeye walaalaha ayaga naga haray ee difaacyada daraawishaha naga haray waxaanu leenahay war ciidanka Puntland ama BS ahaado ama saara Soomaa ahaado ama daraawisha ahaado ta cadaw hal cadaw baynu wala leenahay yaa inaka la iska kaysoo horjeedin oo inaka leena ku guuro maaha ka dhimalaya iyo ka dhaawacmaya iyo ka ilaahayrkiisa walaalkiistiliya waynaga saaxiibkiisa iyo ka saaxiibkiistiliya waxaan leeyahay arinta nin injoo kugu doonaya yuunan macnihi yuuna dalka burburin dalka inaka dadkiisa way u nahay ciidankiisa way u nahay haddii macnihi aynu inaku burburino inaka wada kaskale maatada iyo caruurta dhahaya waxa weeye waa dadkeenii nin walba askari iyo naag iyo reer iyo caruur baa u degan suuqa waa hooyo u degan ummadda oo dhan waa walaalaheen askariga kula cadawga iyo kula dhimanaya shalay deynaa lagu soo hor cabeeyo oo lagu dhaho ka la dagaalan oo nin injoo doonaya uu macnihi ama isla xilba laga qaadaya oo lagu guuraya oo dib ka baqaya inuu ya askari walaalkaaya uu ka horkeeyo meesha kuma jirto waxa uu leeyahay laga fiirsado arinta ciidana ciidana siyaasad ma galo arinta aad iyo aad iyo aad looga fiirsado bismillaahir rahmaanir rahiim ciidanka waa soo dhaweyna waa walaalaha iyaga welcome baan leenahay soo dhawaada baan leenahay dalku waa dalkeenii ka u shaqeeyay waa sumid soo dhawaada baan leenahay gacmo furan baan ku soo dhaweynaa xaradu waa meeshiini xaradiini
ciidan kan maanta noo yimi ciidamadu hadday goostaan meel kale isaga goosan jireen laakiin waxay ka soo qayb galeen xerabudlaan bay ka soo goosteen xerabudlaanna way joogaan tay ka yimaadeen waa xeradoodii tay yimaadeenna waa xeradoodii aad baan usoo dhaweynayna asi aad iyo aada baan usoo dhaweynayna ciidankii aan wada shaqayn jiray oo waxa weeyaan wada shaqayn jiray weeye waa ciidanka iyagii meel kastoo ciidan joogana waa isku mid waa isku naf ciidanka budlaan waa isku naf waana isku mid waa isku gacan waa isku cadow waa isku hadaf wax laba mawduuca ma leh iskuna dhiman mayaan kuwa noo yimina waan soo dhawaynaynaa kuwa kaletoo hadday noo yimaadeenna waa soo dhawaynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waan soo dhawaynayaa wiilashaan walaalahaya waa ciidamadii naga shaqayn jiray muddo dheer aan wada shaqaynaynay meelo badan aan ka wada howlgalnay dhib badanaan isla soo marnay buuro badan iyo rafaad badan iyo guuro habeen aan isla soo jirnay aad iyo aad baan soo dhawaynahayaa boqolkiiba boqol in maanta innaga taarga lasaga keendhigo oo cadow isku noqonana dee wax suurtagala maaha taasna waxaa caddayn waa sidaa noogu timaadee kuwa kale oo inaga maqanna waxaan rajaynaa insha allah abdullahi kariim waqtiyada ugu dhow inay fahmaan ujeedooyinka laga leeyahay howlahan iskuwankaa jabin karo saada garbaa igu taagantii baan jeclahay kuwa kale inay usoo istaagan hadii ilaahaydmo idinkana waan isoo dhaweynayaa meeshu waa meeshiinnii waa xaruntiinnii waa ciidankiinnii waa isku garbayeenna waa sidaan wada shaqayn jirnay hayso oran inaan meel kala timaadeen dalku waa dalkiinnii xerada biyasan waa xeradiinnii muddo dheer baan wada shaqaynaynay ciidamadan hal taargad baan lahayn hal mowqif aan lahayn hal meel baan ku wajahan jirnay taasna waxay ahayd waa argagixisada inagu cada iskuma noqon karno iskuma keen jabin karo hal meel iyo hal taargad baan lahayn kaasna waa cadowga inaguna hadda kuwa inaga maqan iyo kuwa joogaba qaluubtaan iskala soconaya qalbiga waana isdareysanna waana soo dhaweynayna insha allah bismillahi kariim waa mahadsantihin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble miya isku dhiibay midowga musharaxiinta mucaaradka mise qayaano culus ayuu la damacsan yahay shirkii saacado ka hor usoo gabagabooway midowga musharaxiinta mucaaradka iyo rooble ayaa qodobo laga soo saaray kulan xasaasi ah oo maanta yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble iyo xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa lagu gaaray is-afgarad hordhac ahi midowga musharaxiinta ayaa walaac xooggan ay ka qabeen daahfurnaan la'aanta ka jirta doorashooyinka dalka ka soconaya iyo sida aanay raalli ugu noqon karin habka ay iminka wax u socdaan la wadaagay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble islamarkaasina sheegeen in aysan marnaba aqbali doonin natiijada halkaasi ka soo baxda sida uu shaaciyay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa laysla qaatay laba qodob oo muhiim ahay kuwaasi oo kale ah kow in wax laga bedelo hannaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka shirna ay isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran laba guddiyada doorashada inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka dalka ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo si toosa gacanta ugu jiro farmaajo ayaana la ogeyn in uu iminka qodobadaasi daacad ka dhigayo maadaama aan lagu kalsoonaan karin rooble ra-iisul wasaare rooble ayaa la wadaagay musharaxiinta mucaaradka warbixin ku aadan dadaalka uu ugu jiro sidii ay dalka uga hirgeli lahayd doorasho daahfuran oo xalaal ahi ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u sheegay xubnaha mucaaradka in guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal uu u qabanayo shir fogaan arag ahi kaas oo looga hadlayo daahfurnaanta doorashada waa haddii uu arrintaasi ka dhabeeye waxa uu ballan qaaday in lala xisaabtamayo cid kasta oo ku xadgudubta hufnaanta doorashada xilli ay isa soo tarayaan ku takrifal awoodeed iyo xadgudubyo baalmarsan heshiisyadii doorashada islamarkaasina maanta oo ugu dambaysay kursigii jawaari waa la boobay ugu dambayntii waxaa la isla qaatay in si wada jir ahi looga shaqeeyo in doorashooyinka dalka ay u dhacaan si hufan islamarkaasina loo saxi lahaa qaladaadka jira si kastaba ha ahaatee rooble ayaa midowga musharaxiinta mucaaradka u qoslay hase ahaatee doorashooyinkii boob ayay ku socdaan dhinaca kale kursigii jawaari waa ku deeyey kursiga doorashadiisa la qabtay ayaa ahoo 103 kaasi uu horay ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari doorashada kursigaani ayaa waxaa ku soo baxay maxamed cali xasan wuxuuna helay 78 cod halka musharax mukhtaar cali ibraahim oo la tartamayay uu isna helay 18 cod sidoo kale waxaa hallaabay 4 cod sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee maamulka koonfur galbeed maxamed cali xasan ayaa ah wasiirka howlaha guud dib u dhiska iyo guryeynta koonfur galbeed wuxuuna ka mid yahay xubnaha sida aadka ahi ugu dhow lafta gareen
فرماجان او عودين دونو قبشاد دورشاد كورسيغا ايو قوش محمد علي ايا او سيدا ريسا حيساد دكا تاغن كورسيغان ايو عبشاد جواري تاس او غارتي قدiga دورشو ينكا هير فيدرال او شالكو دواقي ان لحكي اي دورشاد كورسيغاسي ولو كوفر قلبيد اي كو غان سيرتي ايو غونا قبتي دورشاد تا او هالكاسي كدالي مانتا سيكا سواها آتي حالة عركا يسكو سي شرفتي كوفر قلبيد واما ملكي لباد او قودا غلا دورشاد حبنا هقولا هشعبك وحانكا ورية قلمدو او ايغانا عباشا ايكا تيميد كراس ادو فربان الاسلام مركاسين آنان مرنب هشيس لغا غارين سيكا سواها آتي جيوي اهام بدورشو ينكا بارلوانكا فدرالكا سوماليا سي قلدان ايو بوب ايكو سعودان هسا آتي قبيلة دو ايدل اياكا سوودا هر جيستي من اللوغا سيد الله حالين دونو لنا عكالة دقال حوغن او او دحيا عيرمالا مامولك جوبلان ايو قوة كينيا او كاترسان امي سومي اروكا الشباب ايا وحا او كدعي ديگان كا جزيرة دا كدا اي قبالك جوبادا هوسي دقالك ايا وحا او كدن بيه كدب ماركي اروكا الشباب اي ويرلين عيرمالا جوبلان اي كسوغن حالك اللو يقانو افريك اي ديگان كا كدا وحانا دقالك كبيري عيرمالا كينيا اي كاترسان هولغلا دا ميدوغ افريكا امي سوم dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday dagaalkaasi sidoo kale na uu jiray qasaaro labada dhinac soo kala gaaray dhinaca kale al-shabaab ayaa sheegtay inay dagaalka kula wareegeen saldhiga ciidamada Jubaland ee Afrika walow aysan warkaasi wali ka hadlin saraakiisha ciidamada Jubaland iyo kuwa Kenya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubada Hoose ayaa waxa inta badan ka dhacay dagaalada u dhaxeeya ciidamada Jubaland iyo kuwa Kenya oo dhinaca iyo ururka al-shabaab halka marar qaar ciidanka kumaandooska danab iyo kuwa Jubaland ay fuliyaan howlgalo ka dhana ururka al-shabaab si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa aad ugu xoogan Jubada Hoose isla markaasina lama oga goorta laga xurayn doono 4 sano la soo dhaafay waxa uu balan ku qaaday madaxweynaha madaxa adag Farmaajo in uu al-shabaab xurayn doono hasa ahaatee afgooye iyo muqdisho ayaaba si dib leh lagu maraa dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatooyinka dalka.